kusoo dhawaada wararka 24. Wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto. Wararka 24 waxaa loo suubiyay maskaxda fikirto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Puntland, Soomaaliya, International Committee-ga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bacda salaam, insha allahu halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo iska kooban baan halkan ku qabanaynaa hadduu ilaahay idmo, oo aanu kaga hadlayno arrimihii maalmihii liwita socday oo ummadda oo dhan la socotay. Ummadduna xaq waxay u leedahay haddu wixii soo kordha inaan la socodsiino hadduu ilaahay idmo. Annaga deelqaaf iyo hadal turxaanle iyo midna ku hadli mayno, waxaan ku hadlaynaa waxay tahay dastuurkaas la wada dhigtay, waxa uu qorayo iyo waxa uu arrintaa ka qabo. Waan insha allahu ku hadlaynaa haddii ilaahay idmo. Intaa kabacdi waxaan rabaa ummadda inaan u sheego annaga taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii 12-aad 2020, xeraaliyaha ayaa wuxuu hor yimid golaha wakiilada wuxuuna soo jeediyey eedayn ciqaab ah oo 8 xildhibaan uu nagu eedaynayo oo uu leeyahay nimankaasi dembi bay galeen. Waxaan soo jeedinayaa xasaanadda in laga qaado si aanu maxkamad ciqaaba u horgeyno. Arrintaasi marka way dhacday, annagu waxaan aaminsanayn ciqaabta xeraaliyuhu meesha ka soo jeediyey inayan wax sal yeeraada lahayn, laakiin waa ku aamusnay. Waxaan u aamusnay ujeedadeedu waxay ahayd maxkamadda markii la tago wixii sharci aad u leedahay inay waxaadan u lahayn, insha allahu halkaasay ku kala cadaanaysaa. Waxa weeye marka sida dastuurka 27-aad uu qabo farqadiisa 4-aad, qofka haddii la eedeeyo wuxuu sheegayaa qodobkaasi in 48 saac gudahood maxkamad lagu horgeeyo. Anagu waxaan sugaynay in maxkamaddii nala horgeeyaan sugaynay, mana dhicin. Haddii waxa weeye 9-kii taariikhdu maanta waa 9-kii waa 10 Soomaa maanta 9-kii bishii 12-aad baan Facebook-yada waxaanu ku aragnay warqad la leeyahay xukunkiinii waxaa loo wareejiyey idaari. Ma garan karno sababta loogu wareejiyey. Waxaana galaya garyaqaanka dowladda, xeer ilaaliyihiina soo eedeeyeyna ogeysiin baa la siiyey. Oo waxaa la yidhi ninkii dhammaa oo kiiska inuu soo bandhiga laga sugayey, kaanama isagoon kiis soo jeedin baa laga dhigay, ogeysiin baa la siiyey. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa in arrintaas bal wixii sharciyaqaana iyo wixii saaxibulcaqliya inay arkaan waxa ku jira. 48 hours baa xaq loo lahaa in la horgeeyo maxkamadda eedeyntii uu soo jeediyey nalagu caddeeyo. Ma dhicin. 9-kii bisha ayaa waxaa la soo saaray iyadoo leeyahay idaari baa laga dhigay. Garyaqaanku dadku u doodayaan anagu ka mid nahay oo dowladdii annaga ah, soomaad garan, annaga iyo garyaqaankana wax naga dhexeeya ma jirto, ciqaab uu nagu soo oogeyna ma jirto, meel uu kiiskan ka soo galana ma garan karno. Waxaana la mudeeyey 10-ka bisha 12-aad 2020. Ummaddu waa garan kartaa 10-ka bisha 3-dii bisha ilaa 10-ka bisha inta u dhaxaysa, taas oo dastuur ku tumasho cad ah. Waayo dastuurku waa idiin sheegay 27-aad 4-aad 4-aad waxay sheegaysaa waa ku celinaya 48 hours in maxkamadda lagu horgeeyo qofka la soo eedeeyo. Marka waxa weeye sidii la rabo baa laga yeelayaa. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa ummadda inaan u caddeeyo si kaleera, annagu waxaanu ka mid ahayn xildhibaano mooshin ka keenay labada guddoomiye ku xigeen. Ninka maxkamadda sare hadda kusimaha ka ah Mr. Nuur, waxaanu caddaynaynaa kiiskaas inuusan geli karin daacadna ka ahayn, sababtoo ah mooshinkii xildhibaanadu keeneen oo shaqadooda ka mid ah isaga iyo xeraaliyaha loo binbay kaga jireen,
annaga ayaan waxbana la weydiinin, ummaddu xildhibaanadii ay ka loobin gareeyeen ha waraysato. Marka nin kiis dhinac ka ah siduu maxkamad u qaadi karo ma garan karo. Mideeda kale, daawada ogtihiin kulligiin isaga iyo ninka aanu ka keenay mooshinka waa labanoo ilmaadeera, qaadina ma xakumi karo nin ay ilmaadeer yihiin iyo nin kale dhex uma noqon karo. Soomaalidu wax kasta maamaha bay ku dhammaysaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa baalka liyada dhurwaaga ama waraabaha, qofa siduu u yaqaan hadduu xaakim noqdo ari xaq malay baa la yihahdaa. Macnaha maamaada waxaan u leeyahay, nin kiiskii aqrabana ka ah loobina kaga jiray taariikhda muddo dhaafkaana samaynayay inuu annaga warqad maanta intuu noo soo qoro yiraahdo kiiskiinii baan mudeeyey, idaari baana ka dhigay, waa ujeeddaan inay tahay sharci ku tumasho cad, waa ujeeddaan. Sidaa darteed annagu waxaan idiin caddaynaynaa sharciga kama weynin, diyaar baan u nahay, wax allaaliya waxaan sharcigaa ka horqaadaanu xaq u leenahay. Laakiin kiiskaas cid ehel u ah oo daacad u ah waa inay gacanta ku dhigtaa. Ninkaas waxa weeye ehelna uma aha, daacadna uma aha. Mideeda kale, qaadiga xukunka qaadaya waxa ku jira calooshiisa haddii bannaanka uu soo dhigo, dee see u noqon karaa cadaalad? Waxuu kiiskan ka maagan yahay, wuxuu ka damacsan yahay, bannaankaasay taallaa, suuqaasunu kaga sheekeeyaa. Annaga ninkaa qaadiga ah aktiyada waa ka duran yahay, qodobo sharciya baanu la tiigsanaynaa haddii lahaydmo. Intaa waxaan ku darayaa, Puntland waxaa marjac u ah isimada, ilaahay khayr hasi iyagaa marjac u ah. Arrintan waa la socdaan, inay ka aamusnaadaan anigu ma garan karo macnaha ku jira. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa isimada Puntland marjaca u ah arrintan inay soo farageliyaan, oo waxa weeye wax ka qabasho maanta ay leedahay inay wax ka qabtaan. Waxaana u caddaynayaa, haddii sharci darro aan galnay, haddaan dembi galnay, haddaan qodob dastuuri ku xadgudubnay, haddaan mid ciqaabe ku xadgudubnay, waxaan waajib u leenahay, diyaar baan nahay, waa qaadanaynaa. Laakiin diyaar uma nihin, mana qaadanayno in xaq darro nalagu jujuubo, in wixii la rabo nalagu sameeyo, absoluti ma qaadanayno, ma qaadanayno, diyaarna uma nihin. Laakiin sharciga diyaar baanu u nahay. Waxa weeye isimadana waxaan ku celcelinayaa oo ku celcelinayaa arrintan ha soo farageliyeen. Annagu Puntland wanaag baan ka rabnaa, horumar baan ka rabnaa, waa ka soo shaqaynay, waa degannahay, waa ku noolnahay. Mid annaga naga mida oo Puntland dhibteeda raba ma jiro. Laakiin waxaa ii muuqata in dhibtii dadkii lagu ceyrinayo oo laleeyahay dhib gala, dhib gala, dhib gala baa ii muuqata. Sidaa darteed odayaal baanu nahay, diyaar uma nihin. Waxa weeye marka maalintaas waxaana loo soo sheegay in waaran la jaray, waa tashanay, hana la xidxidhana, waa joogaynaa. Ujeeddaan waxaa arkaa inay ahayd ama fuldembiyeed ha galeen ama ha carareen, labada midna ma samaynayno, xaashaa kulilaahay. Guryaha iyagaan joognaa, magaaladan joognaa, haddii laga maarmi waayo in si sharci darro ah loo soo qabto, dee diyaar baanu nahay, waanu diyaar garoobaynaa. Waxa weeye annagoon dagaal ku jirin, waxba ku jirin, laakiin waxaan ku celcelinayaa, yaan la kalifin dadka in dembiga inay galaan laga raadiyo. Waa mahadsantihiin wixii aan ka tegay, insha allahu xildhibaan Sheekh Cabdiqani baa ku daraya. Garyaqaanku dowladdu difaaca horey baan u sheegay, dowladdiina annagaa ka mid ah, garyaqaankuna annaga meelu kiis naga soo eedeyn karo iyo qodob sheegi kara midna ma garan karo. Annaga iyo dowladdu laba dowladoodu intuu heshiis dhex maray, heshiiskii ku heshiin waaye ma nihin absoluti. Mideeda kale, aalad iyo qalab dowladda uu difaacayo ma nihin. Nin intii dowladdu xaq siisay, xaqii isagoo qaatay dacwoonaya oo dowladdii ka difaacaya ma nihin. Garyaanka shaqadiisu waa intaas weeye, ma garan karo kiiskan shaqulku ku leeyahay iyo wuxuu ku leeyahay. Insha allah intii wixii ka dambeeya qareenada aan qabsanay baa ka hadli doona, lagana warami doonaa. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ummadda Puntland waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sidii xildhibaan Cabdicasiis uu sheegay, waxaan u qabanay wareysigaan u bixinaynaa inaan caddayno arrimo badan oo la xiriira arrimihii socday. Waxaan caddaynaynaa inay been abuur tahay warqad inaan u gudbinay maxkamadda sare sida laga sheegay miidiyaha, oo maxkamaddu ay ku been abuuratay mudanayaasha la xiriira dacwadaani. Wax warqadana aanan u gudbin maxkamadda.
waxa kale oo aan cadeynaynaa dacwadana ku soo eedeeyay inaysan aan waafaqsanayn markeedii horeba hanaanka eedeynta sharciga ah waxay ahayd dacwad ciqaab ah sida xeer ilaaliyuhu baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey kagana dooday taasina waa tan keentay in xasaanadii mudanayaasha muran la geliyo haddana waxaa muuqata inay tahay dacwad idaari ah ama dacwad maamul taasna waa jaf sharci oo jafafkii hore sharciga la raacinayo oo lagu tumanayay oo ay maxkamadda sare geleyso samaynaysana sidoo kale waxaa ka muuqanaysa in sharciga loo isticmaalayo sidii la doono arrintaas waa muhim in la caddeeyo oo ummadda loo caddeeyo waxaa iyana muhiba oo qodobka saddexaad in la caddeeyo inuusan ikhtisaas u lahayn yaryaqaanka guud dacwadda naloo haysto oo xeerlaalintu ay u jeedisay dacwad ciqaabeed inay tahay waana sidii markii horeba aan xusay tan keentay in xasaanadda mudanayaasha laga hadlo waa falkii uu nagu soo oogay xeer ilaaliyuhu annaga wax naga dhexeeyey yaryaqaanka guud iyo annaga ma jirin yaryaqaanka guud wuxuu difaac u yahay sida dastuurka ku xusanba wuxuu difaac u yahay dowladda dowladduna waxay ka kooban tahay awoodo saddex ah yaryaqaanka guud marka inuu dacwadeedii soo farageliyo oo la yidhaahdo waxay dacwaddu ka dhaxaysaa mudanayaashii lasoo eedeeyey iyo yaryaqaanka guud waxaan u aragnaa inay tahay jaf sharci oo jafafkii hore iyo khaladkii hore la galay la raacinayo waxaa iyana muhima in la caddeeyo oo khaladaadka muuqanaya ka mid a xeerlaaliyaha guud oo na soo eedeeyey waxa uu ku leeyahay warqadda ka soo baxday maxkamadda sare ogeysiin oo warqadda ku leeyahay taasoo baal marsan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla caddaynaysana in aanan wax dembiya gelin mudanayaashaani aysan wax dembiya gelin arrimaha dacwadan la xiriirana ay ahaayeen arrimo siyaasadeed waxaa muuqanaysa inuu xeerlaaliyuhu doonayo inuu ka xeeladaysto dacwaddii uu shalay soo oogay oo uu ku codsaday in dembi dhacay in xasaanadda lagu qaado uu yidhi dembi baa dhacay waxaan xaqiijinay buu yidhi in dembi dhacay baaritaan baan samaynay waxaa jafafkii sharciga ahayd oo uu ka galay baarlamaanka ka mid ahayd xeerlaaliyuhu inuu dacwad ooga noqday xukumana noqday xirana noqday tii dembigii marka uu galay oo khaladka ahaa yuu doonayaa inuu ka xeeladaysto oo yidhaahdo waxaan yaryaqaankii guud baa dacwaddan idaariga qaadaya waxaan soo xusay qodobkii kowaad in wax dacwaa oo annagu ashtakaayo aan gudbinay aysan jirin annagu waxaan ahayn haddii la raaco sidii xeerlaaliyuhu uu markii horeba ku dacwooday eedaysanayaal inaan marka annagii nala ka dhigo nala madax goosto oo la yidhahdo warqad bay gudbisteen runtii waa jaf islaamnimaday jaf ku tahay dastuurkay jaf ku tahay xeerarka yani habka ciqaabta iyo habka ma aragtay nidaamkaba waxa weeye jaf bay ku tahay marka arrimahaas baan caddaynaynaa waxay caddaynaysaa sidaan su-aashaas horta in iyada la weydiiye u baahan tahay waana tii hadda aan ka hadlayay waa xeeladaysi waxaana cad oo ay caddaynaysaa inuu xeerlaaliyuhu ay ka taagan tahay inuu jaf isagu galay mudanayaashaanu ay dadkii jafe aysan ahayn waana waxa yani way imaanaysaa in la weydiiyo oo qareennada iyadu ay dooddaa galaan ummaddana way u caddaanaysaa arrinkaas wuu caddaanayaa waxaan qabsanay lawyers baan qabsanay qareenaan qabsanay waa waxaa weeye iyagaan la tashanaynaa dib baan ka soo sheegi doonaa arrinkaas wax hadda na soo gaaray oo warqada oo official loo soo gaarayna anagu mudanayaal baan nahay mas-uuliyiin baan nahay wax na soo gaaray oo warqada ma jiraan anagu waxa baraha bulshada la wareejinaya waxna khuseeya maaha waxna khuseeya maaha warqad official na soo gaadhay ma jidho dib baan ka soo sheegi doonaa inaan tegi doono inaan ka baaqsan doono labadana xeerku waa noo ogeliya inaan tagno iyo in qareennadaydu tagaan anagu sharcigaan taagannahay mar walba sharcigaan ilaalinaynaa
shuruucda dalka dalkan waa dalkeygi shuruucdiisan ilaalinayna waxaan taaganahay inaan sharci ku garbaxno waa maasantiin